وفتي بلارن او هوغامين ايو سيركا هرمارين تماعدان تايا تمرت سومالي لان تاما حاجي محمود او سفر شغو كوچوغي عاري قابو ايا سفر كورمير او قوان بابا حاي دانك وقويق بورالي داد دهب كالاقه هلاي ايد ديگان كعرشيدا واحان او سيركا يا سعدال كيسان كوه هلين ايي قدوميها قوبالك سناق ماير كدقمد عاري قابو تليا بوريسك قوبالك سناق حل ديبانو سلادين لتليا او سيركا معدان تايا تمرتا دواه وسار داسي يمسوليين كالي waxaan ugu horeen ba halkaas ka hadlay maayirka degmada Ciiri Gaabo Ismaaciil Haaji Noor taliya qaybta booliska gobolka Sanaag gaashaan la dhaxay Saleeman Ducaale oo baxle doomiyaha gobolka Sanaag injineer Ahmed Ismaan iyo masuuliyiin kale wafdi culus bay idin la jooga qaranka ka socda saaridii sheegay waxa uu gaaminayay wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Haaji Maxamuud wuxuu yimid halkan inuu la kulmo dadkan deegaanka oo dadkiisa ah oo arko bal meeshan xaaladeeda يومها ريالة يومها تلا وسارد معدن تيادا فافين تنسين دونتا وحي مر والبا يدو قابل سنتا معدنتا سيدا يبلشد او ذا قارسين لهيدا اللوغة فايدة سن لها فايدة دا كوباد النقالة دك بادي عرشي دالي قبل كي سناك بالي قران كي بالي وامر كمارين تيادا ايا نظام كيدا ايا هرومر كيدا ايا نميلو قصو ذا شي سنو وحان لغا ايا نبقل يدا دور كاولا لبوشا وقابلنا عدلاي كدبو وحان لكو عصان الاتلوهان هذا إن شاء الله أسكرية بلوسة كيانا يعدان لين كبالان كيانا وان بلشة يميش كل ولي لا شغلين يحبان ببركة يالميسو ما انت وزيركي معدان تايا تمرتنا ووچوغا اتاكو اولا قاسمي ايو انيقا اياني دي سو قاري چننج ما انت وزيركي نوانو كياناي مركا هذا الكبادين ما ايو رير عشدو لكن هورو مركا ايو اسكو دومني دين اي نسكو اوغين ان اي نكود دالو بلان تاه maanta yaqaada sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay waayeelka deegaanka Cirshiida oo soo dhaweeyay cid kasta oo bulshada deegaankan horumar u horseedaya dalkii daabkaanu nahay daabka laga helay dabada laga gurtay een dawladda ay ashuur ka qaadin idi wax ka qaadin nin walba wuxuu helay iska midaystay anaga iyo xayagii waxa ma qaban qaad baan u siisanay wixii dabada aanu ka guranay waxaanu leenahay weyn soo dhaweeyayna dalka hadii waa een waxdadka wada gaara oo dal kale wax u qabta waayeel iyo dad mutacallimiin wax kale ma soo baxayn oo aan meel ma marinayn laakiin dadan maskaxdooda ku filayn oo dhalinyaro ah ayaa dee wax xilxirooda oo meelaha soo iyana oo iska luma hadaba hadii faa'iido xukuumadu ay noo hayso tan ka ballaaran dee diyaar baan u nahay waan la shaqeynaynaa ninka hadii haddii shirkadda ugu horeysay ee muddo meeshan fadhiday ee qalabka dhigatay ee muddo salfeyga ku waday waa Cabdikariin Cabdikariin waxa uu ka dhahay raali halkan maanta ay joogo waa Cirshiida maanta deegaanka aan xaq aan noqoto ma haa noqoto wasiir meel bil qabtaa ma jirto maray umaray talin iyo ma tashan halkan talay rabtaa tala guuday loo dhisay halayda ka fadhiyo boor tarabtaa waa loo talaya mar hadii maanta culayska inta leego maamulka ay nala joogo oo aad number 1 ka tahay amniga waynu qaybsanaynaa qaybtiina qaadanaysaan insha Allah bismillaahir kariim deegaanku weydiin baahan yahay faa'iido badan laga helin nin waliba nasiibkiisu filay wax se ka macaan mar hadii la helo shirkado iyo cid wax ka qabata oo runka gaadha diyaar baan u nahay waan soo dhaweynaynaa iyo degmadu waa nabad gelyo wax dhibaato ay kama jiraan adigana waa kugu soo dhaweynaynaa dad kala duwan fara badan haddii doonaan isku luqad baahayn kala ilaalintooda isku ilaalintooda iska ilaalintooda intaba waxa tuurta ku qaatay ilaahayna la garab galay waa waayeelka deegaanka gabagabadina waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Haaji Maxamuud oo ka warbixiyay ujeedada ay halkan u yimaadeen isaga iyo waftigiisu hadii maanta waxa dhowr oday oo hadlayeesha ilaahdeen horeena loo kuma iman jirin waxa maanta oday baa lahaa runtii afka ku ballaariyay waar dahabka la arkay ya war waa dhabo dahabka waa la arkay wel khair yimaado wel khair yaalo de wallahi imanaya waxaan soo unimi inaan gurano uma aanan imane inaan waajibaadkayaga qaran ka gudano oo ah in si bugle leedin ka faa'iideeyo idinka taasan masuuliyadeed in dadka wixii khayraada ee Ilaahay ku manaystay loo raadiyo loo soo saaro si dhaqaalahooda loo kobciyo wax isaga bedelaan si caruurteena ubadkeena iskuulo loogu helo si bulshadeena caafimaad loogu helo si aynu wadooyin u helo si aynu biyo u helo nadiifa waxaa soo dhib waxay ku xidhan yihiin dhaqaale
meel dhaqaale jiray uun baan laga helaa hadii la maamulo waa sida sheegay waa taa ninka sheegay des afar shan sanadood baa wadeenuun reer cirshiidow iyo wax idinka mid ah iyo wax dabadeeda kaga yimiba waa wadeen horumar lagama gaarin in wixii la maamulaan markaa ugu talagal sida aynu si wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa idinku uga faa'iidaysan lahaydeen gobolku uga faa'iidaysan lahaa dabada qarankuna uga faa'iidaysan lahaa weelaan la helo baa lo'da la baalaabay soomaalida tiraahdaa marka deegaanku faa'iidaysto baa qarankuna faa'iida waxaan marka hore cidda ugu horeysa faa'iidaysa waa deegaanka ha laysla sugo oo bisinka ha loo qabto barakada ku jirtaa inoogu duceeya in ilaahay wax khayr qaba inaga siiyo meesha jaabir siciddo cali jaabir bulshaawi ariel tv cerigaabo